مقاعد أمور كافيس أن رستورانتي أو سي عسرية لوقل بي يعنتوين عجيبان أي كوكو ديار سنيهين أي لقد فريحة فدق جعل دق مدى ورطة نبدا مقاعد أنواد كهلي كرتو عنتوين كنو عيدو دكال دوان عبيتانو هير سراه كافي عسرية أي واحد دا فركي إذا كسو قيب قلي مسؤولين كسعودية دق مدى ورطة نبدا ضدك ديقان كاي يبلشد قيبه دكال دوان وقورين واحد دا فركي كهلي ما مولها قود مقاعد حسن داهر حرسي isagoo faahfaahin ka bixiya adeegyada ay bulshada u hayaan. Waan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkiina maanta aan nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka maqaayadda Amore Coffee and Restaurant oo maanta laga daahfuray xaafadda tan warta nabadda iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka deriska la ah. Waxaan doonaynaa maanta waxay ka bilaabay maqaayaddu way furan tahay, wayna idin furan tahay warta nabadda iyo nawaaxigeeda. Haddii la ku idmayo waxaan jecelnahay inaan wixii aad magaalada hoose iyo meelo dhaadheer baa u aadi jirteen halkan inaan kaga qabtirno adinkoo meel dheer aadin odayaasha dhalinyarada cunto iyo cabitaan wax alla wixii baahidooda inaan isan meelna u aadin oo transportation badan oo soo uga bixin nala socda. Dhalinyarada iyo odayaasha deegaanka ayaa tilmaamay maqaayadda ay ku soo aaday waqti xaafadda looga baahnaa ayagoo sheegay meelo dhaadheer ay u aadi jireen adeegyada maqaayaddan ay heeso. Aad iyo aad farxad mataadaan dadka deegaankaasiiba degmada warta nabadda in maqaayaddan laga furo halkan oo aad iyo aad baahi loo qabay. Waxaa kaloo mahad leh dhalinyaradii isxilqaantay oo halabuurkan la yimid naayagan waan ku mahadcelinaynaa. Waxaanan ku rajo weynahay inay wax badan ka bedeli doonto bilicda iyo adeega loo baahan yahay in heli doonto ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay guulaan u rajaynaynaa. waxaan ribaxaan u raadinaynaa waxaan u raadinaynaa inay noqoto meel kulan oo meel wanaagsan ee qaar inay noqotaan rajaynaynaa waxaan ugu dhadhanyaradoona waxaan rajaynaa inay adeega ka faa'iideystaan ayaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur Meeman. Maanta waxaa kasoo qayb galay maqaayadda cusub laga furay xaafadda Geed Jaceyl gaar ahaan warta nabadda Amore Cafe Restaurant. anigoo ku hadlaya magaca sportiska gaar ahaan ciyaartooyda macalimiinta dalka waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan. mas-uuliyiin badanaa kasoo qayb gashay aad aad ugu faraxsanahay. Haddaanahay dhalinyarada sportiska oo xaafadda Geed Jaceyl degan cashooyinka fudfudud iyo waxyaalaha u baahan maqaayadaha heerka sare waxaan ka doonan jirin dabka shaqaalaha, laakiin maanta xaafaddan noo keenay waan soo dhoweyneynaa maqaayaddan cusub oo cunada fiican leh. insha allah waxaan rajaynaynaa haween walba inaan customer lambaroon aan u noqdo. ugu dambeyn xogeeyaha degmada warta nabadda Cali Aadan Warsame oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ganacsigan cusub ee ku soo biiray degmada isagoo bogaadiyay hoosha maamulka maqaayadda. anoo ku hadlaya afka maamulka degmada warta nabadda ganacsigan cusub ee ku soo biiray degmada warta nabadda oo magaciisa uu yahay Amore Coffee and Restaurant aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waa soo dhaweyneynaa. wuxuu ka qayb qaadan doonaa bilicda iyo quruxda iyo biiritaanka ganacsiga cusub ee ku soo biiray degmada warta nabadda. sharaf iyo karaamo ayay noo tahay ganacsatada dhalinyarada ah oo Soomaaliyeedna u mahadcelinaynaa dhammaantood, gaar ahaan gruubka meeshan furay ayagana aadan ugu mahadcelinaynaa Amore Coffee and Restaurant. annagana waa bogaadinaynaa. waxay ka qayb qaadanaysaa infrastructure-ka iyo quruxda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. dhalinyaro badan ayaa ku caawinaysa meeshan, saa ognahay waddadan hadda waxa saaran waa ku yaraayeen meelahan oo kale. waa meeshii koowaad aan dhihi karaa, aad u qurux badan, aad looga shaqeeyey. marka aadan u mahadcelinaynaa, waana soo dhaweyneynaa dhalinyarada kale iyo gruub kale ganacsada kalena waa ku bogaadinaynaa. kani waa Premier Wallet. lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.